warkii oofisan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqeyn doonto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoona la og yahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay shaqo la'aan ku yihiin gudaha dalka hadaba warkaasi ay noo faahfaahiso wariyeena Faaduma Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeyayso qorshooyin lagu horumarinayo waxaana sheegtay inay raadin doonto xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay soo bandhigi doonaan olole cusub oo loogu magacdaray weydii saaxiibka oo isida ay sheegtay wasaaraddu ka hirgelaya dhammaan dalka iyo qaybo ka mid ah caalamka. Ololahan ayaa la sheegay inuu bilaaban doono 8da Agoosto waxaana war saxaafadeedkan warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diirye wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war saxaafadeed wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku hawlan tahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa nagu soo foolle maalinta dhalinyarada adduunka taasoo ah maalin mudnaan gooni ah inoo wada leh kuna weyn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka eclaaminaynaa olole loogu magacdaray weydii saaxiibka. Weydii saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laguna xusayo maalinta dhalinyarada adduunka kaasoo ogolaanaya in la maqlo niyadda iyo rajada dhalinyaradeena ay ka leeyihiin horumarinta dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga. Barnaamijkan weydii saaxiibka wuxuu u dhacayaa nidaam shaqsi walba oo dhalinyaro ah oo lagu weydiinayo uu isna ku weydiinayo saaxiibkiisa. Shaqsi walba oo dhalinyaro ah uu ku weydiinayo saaxiibkiis su'aalaha soo socda. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? 1. Labo, ka hortagga qabyaaladda. 3. Xasilinta amniga. Si dhalinyaradeenu u helaan qorshaha lagu horumarinayo mustaqbalkooda oo ay diyaarisay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Ololahan oo ka dhici doona Soomaaliya oo dhan iyo qurbaha dhalinyarada ku nool wuxuu bilaabanayaa 8 August 2017 ilaa 17 August. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Galsan TV, Muqdisho.